سياسي عبد الله عبد حاج عمر عبد الله الجوان وكمد ها سياسيين ترق عداقة الصومالي لان اي امر ورباهين تكلو هاد لي هوتيل حرف في مقالة ده هرقيسا وحوشيقين وقبي هامبا كبا حي حبنا مدى يحس بيقى محافظ كل ميو وكمد ها مدوين كيو قدن بيي سياسي عبد الله الجوان وكهد لي سببها كو كلفين وكبا حس بيقى كل ميو ووحو كقاتش وابي كارسين قري حبنتي انكاها حس بيقى حاكم كل ميو horo waxa wogeeyeen bishii sanad kale imkaan ku jiro horantii bishii afraad 12keedii ayaan ka raseen gareey xilkii aan ka hayay qaranka ee dawladda ee madaxweynaha la taliyay aanu ahaa arrimaha xisbiyada iyo doorashooyinka iyo gudiga fulinta xisbiga kulmiye labadaas aan ka raseen gareey waxaan la hadhay markaa aanan ka raseen gareen xubnimadii markaa waxyaalo badan oo aan saluugay oo aan maartay talabin badan ka geystay oo ka hadlay laakiin waxba ka suura gelin in la iga dhageysto ayaan ugu rseen gareeyay waxaan la hadlay xubnimadii xubnimada waxaan u la hadlay laba qodob mid wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga mujaahid xisbiga mudare muuse biixi cabdi oo ah gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharax madaxweynaha xisbigaas ayaa iga codsaday inaan ka tagin marka taa waa garowshiya siiyay sababta markaa xubnimadii inaan aanan istaasan uga tagi waayey waxa kaloo aan markaa maskaxda ku hayay wixii qalad ah ee ka jiray xisbihan aan tabayay wixii aan sixi karo inaan saxo oo aan tala ka dhiibto amba ficilba waxa igu xidhan aan wax ka qabto taasina waxay noqotay mission impossible waxaan lays dhageysan waxbana way ka soco waayey markaa waxaan go'aansaday xubinimadii xisbiga aan markaa aan ka tirsanaa xisbiga kulmiye inaan ka faraxasho oo xisbigii banaanka uga baxo sababaha markaa runtii waxaan sheegay qoraalkayga aan geliyey facebooka barta aan ku leeyahay warbaahinta oo dhab ay ka qaadatay ayay ku faahfaahsantay halkaasaa ka qaadan kartaan warhaan haddaad doonaysaan iyo qoraal kale haddaad doonaysaan waalidiin xaqiijiyeen arrintaas jirto waxaan ku socdaa tubta hagaagsan ee horumar ummadeed ku gaari karto aynu wax ku qabsan karo aynu qaran ku noqonno in la raaco ayaan jecelay taa inaan ka hadlo marna aan waxba kala hadhin oonan kala kaysan tamirtayda afadeetii iyo maskaxdeetii iyo aadin haddii waxaan ku qaban karo inaan soco ayaan ku dadaalaya markasta waxaan kale warka daaya qabiilka xisbi waxaad arkaysaa ree hebel baalkasoo waa isku meeraysuun koox baalka ka baxaysa waa ree hebel haddana waxagu gelaya waa ree hebel haddana ereyga ree hebel ree hebel ree hebel shaa la yidhaahdo ha dhowto toorosaynu gelaynaa reerareere isuma hambalyayaan amba isma xukumaan qabiilku waa cudur gaara marka anigu taa qabyaaladda inaan dadku eeg waxaad arkaysaa shaqaalihii dowladda oo maamulayaashii agaasimayaashii iyo maareeyayaashii iyo taliyayaashii ciidamada oo nin walba reerkoodii lala shiri waxa arkaysaa nin gobol bala saabka ah oo intu ku yimaada qabiil uu imanayo meel kale ka caytabay ama ka shaqaynaya ha dhowto taasi waxay keenaysaa ninkaa gobolkaa jooga waa inuu dhex ahaadaa dadka tartamaya waa inuu qabiil aanu meesha ku iman amba aanu ololayn dee reerama tartamayaan xisbiyaa tartamaya adaradii wixii reeraa laga dhigo wanu jabayna hadhowt marka anu taan diidayo waxa weeyaan ku shaqeynaya war wixii noo wanaagsan intii lagu dadaali karay adduunka mar la mooda sixi karayo ha lagu dadaalo maarata xoogaa la saaro siyaasi cabdilaahi jawaan hadalkiisa uu sii watay oo wuxuu ka hadlay xaalado kala duwan oo ka taagan dalka isagoo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi cismaan axmed cismaan star tv hargeysa waxaan leeyahay yaroo dardaaran ku darsanayaa waxaan leeyahay doorasho inagu soo socda doorashadaa dhacaysa ha lagu galo si degan wadaneed ku dheehantay deganaasha ku dheerantay caadifada qabiilka laga ilaaliyo anu intaan ka hadlay oo intaa markaa leeyahay warwar baan ka qabaa qabiil markay noqoto qaladaad badan baa soo gelaya kuwii ciidamadaa darajaysta inay reerkii ku shaqaynaya marka waxay nidaamkii dowliga waxaa la isku qooshay baa ihi qoosku waa cajiinka marka waxaa la isku xiray cunada la diyaarinayo garaha la xooxda waxaa la isku qooshay reerkii xisbigii iyo xukuumad dowladnimadii marka maxay soo baxayaan haddii si wanaagsan loo adeegsanaya waa sax laakiin dhanka negatifka adigaa way kugu qarxaysaa